wixii ka dambeeyay markii ay wasaaradda maaliyadda ka soo yeedhay in qaar ka mid ah cashuurihii hore loo qaadi jiray qiimahooda la kordhiyay ayaa mas-uuliyiinta kastanka magaalada Buurama waxay albaabada u laabeen dhisme dhowaan loo dhisay isla markaana si heer sare ah loo qalabeeyay waxana ay u guureen xarun kale oo dhowr tallaabo u jirta xadka dalalka Soomaaliland iyo Itoobiya isla markaana ku taala duleedka Garayacowl oo muddo hore la dhisay Hawsha halkaasi ka socota aad ayay u ballaaran tahay waxana soo booqday barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci isagoo markaasi sababeeyay arrimaha ay halkan u soo dageen meesha u horeysa ee laga soo gelayo maxay ahayday dalka oo ay wadooyin kalena isku yimaadaan wadooyinka waxa isku yimaada dalka wadada oo jaalka soo baxaysa tii oo barreeka soo baxaysay tii Hargeysa ka yimaanaysay ay isku yimaanayaan marka waxaan isla garanay in ay hawlaha soo dhan kurqaadidooda ay u baahan tahay in halka laga furo kastamkii iyo hawlihii kalena loo soo raro immigration haday tahay haday tahay booliskii haday tahay maxayda hawlihii kale ee ganacsiga iyo maaliyaddaba dakhli dhalinta madaxa kastanka ee magaalada Buurama Mubaarig Maxamed Iibaan ayaa la fahantiisu waxa uu ka waramay cashuuraha ay kordhiyeen waxa keenaysa ma jirto wax badan lama kordhin cashuurta la kordhiyeena wax ay saameyn samaynaysa dhammaan Soomaaliland oo dhan magaalada Kastamada qaadka ayuun bay de ay saameynaysaa laakiin wax kale oo ay saameynaysaa ma jirto ya bidcadahan kale la kordhiyeena wax weeye dubaa faaluyuga bal kordhiyo wax kale oo la kordhiyey ma jirto halkii dowlad lagu dhufan jiray 4,000 lagu dhufan jiray in ba 4,500 lagu dhufanayaa mar kale waxa uu si aadkeeyay hadalkii barasaabka waxana uu ka sheekeeyay goobtan cusub ee ay soo degeen wax laga cashuur karo frontiera kastan kale waxa uu leeyahay oo wax lagu cashuuro waa meesha xuduudka ayaa wax lagu cashuuraa si kasta xaaladdu ha ahaatee kastankan ayaa ah meel uu dakhli badani kasoo gala dowladda kadib muddo dheer oo ay ka cabanayeen xarun rasmi ah oo ay ku shaqeeyaan maanta xaruntu cusbeed ee loo dhisay waxa ay tahay mid ay albaabadu u laaban yihiin Cabdalla Cali Yuusuf Hon Cable TV Buurama